iyadoo runtii tiim caafimaadka ahoo tiimka naga dambeeyay howl muhiima ka qaban doonaan jaamacadda maanta dhammaan jaamacadda se u dhan tahayna dhammaanteedba buufintii iyo cidhibtirkiiba ay sameyn doonaan wasaaradda caafimaadku maaha tiimkana qurcidda soo dirta waxay kaloo soo dirta tiim kale wacyigelina oo ka qayb qaadanayna ardayda iyo macalimiinta iyo maamulkaba ka wacyigeliyaan xanuunkan hadda waddanka kugu badan ee saameynta badan ku leh runtii waan soo dhoweyneynaa saca agaasimi runtii waxaana rajeynaya insha allah in ay noqoto howl muhiim oo aada u wanaagsan jaamacadda hargeysa sida ogtihiin waxaa ku jira oo ka kooban tahay arday fara badan ardaydaasoo ilaa 8,000 kor u dhaafaya macalimiinta jaamacadda iyo shaqaalaha maaha jaamacadda oo 1,000 ku dhow dadka ka jaacadda ka agdhow iyo waalidka yimaada jaacadda oo jaacad 10,000 kor u dhaafaysa dadkaas si dadkaasoo markaa wacyigelin loo sameeyo oo dhulkii ay waxbarashadu ka soconayeen xafiisadii jaamacaddana la buufiya runtii waxaan aaminsannahay inay wax weyn ka tarayso sharaf bayna noo tahay aada baan runtii ugu faraxsannahay hawshaa muhiimka ah ay wasaaraddu hayso waana bilow ah muujinaysa inaynu doonayno inaan xanuunkan dhibka ku haya runtii bulshadeenna inaan maaragtay dhinac uga soo wada jeesanno marka wasaaradda caafimaad ahaan jaamacadda hargeysa diyaar bay u tahay inay kala shaqayso dhinac kasta oo qaab kasta iyo hab kasta oo looga hortegayo runtii xanuunkan dhibka weyn ku haya bulshadeenna hawshan ee wasaaraddu sidii aynu horeba uga hadalnay in muddo aba way ku hawlanayd waa ka hadlaynay wacyigelinteeda waa wadnay waxaan hubsannay oonu ogaanay oonu xaqiijinay in cudursidaha xumadan keenaya ay fidinaysa kaneecadu nooca kaneecadee fidinaya inta badan waa nooca maalintii wax qaniina haddaba halkan aynu maanta joogno ah jaamacaddii oo ay joogaan dadka badan 10,000 oo qof oo maalin walba imanaya wasaaraddu waxay ka hawlgashay oy ogaatay bal inay joogto faktarkii ama kaneecadii horena way u hubisay inay kaneecadiina joogto 10,000 oo qof meesha ay joogaan ay maalin walba imanayaan kaneecadiina ay joogto xanuunka fidinaysay kuna badan tahay waxay noqonaysaa meel si deg deg ah uu xanuunku uga fido sidaa daraaddeed bay noqotay meelihii ugu horreeyay aanu ka howlgelaynay inay jaamacaduhu iyo gaar ahaan jaamacaddan hargeysa ay noqoto iyo iskuulladuba si loo buufiyo oo ubadkeenna iyo ardadeenna wax ku baranaysaa ay badqab u helaan marka maanta waxaan ka bilaabaynaa jaamacadda hargeysa hore waxaan loo buufiyey oo looga howlgalayaan cusbitaalada dalka qaarkood gaar ahaan cusbitaalka weyne hargeysa iyo meelo gaara maanta waxaan ka bilaabaynaa jaamacadda waana wadi doonaa meelaha jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan inaanu buufino laakiin taas oo keliya maaha kahortaga iyo xanuunkan sidii loo joojin lahaa arrinta muhiimka ah waxa weeyaan horena aan uga hadlay in cid walba gaar ahaan qoysasku guri walba inuu ka howlgalo oo kaneecada eeriyadiisa joogta uu sidii uu ula dagaalami lahaa qayb ka qaato la dagaalanka waxaa ka mid a in degaanka iyo bii-adda la hagaajiyo kaneecadani waa kaneeco nooc ka mida kaneecada oo si dhib yar ugu dhalanaysa meel kasta oo ay biyo ku hakadaan furka caagadaha haddii biyo ay maalin ku jiraan iyo maalin iyo bar ama dhowr maalmood way ka dhalanaysaa taayirka meel lagaga taga way ka dhalanaysaa shayga godana biyo ku hakadaan way ka dhalanaysaa dhulka halkii ay biyo istaagaan way ka dhalanaysaa foostada haddii aan la daboolin oo aan la darin laba maalmood way ka dhalanaysaa taangiga dusha kuu saaran way ka dhalanaysaa markaa waxaa loo baahan yahay dadku in qoys walba uu ka howlgalo meelaha ay kaneecadu ka dilaacayso ee ay ka dhalanayso taa markuu ka howlgalo haddana waa inuu qoys walba uu ka howlgalaa sidii uu uga gaashaamin lahaa qaniinyada kaneecada hadday tahay maalin iyo hadday tahay habeenba dadka intii awoodaysaa inay guryahooga si gaara u hagaajiyaan u buufiyaan uga digtoonaadaan qaniinyada kaneecada taa weeyaanta aanu wadnaa maanta buufin oo qura maaha tiimamku way isku jiraan waxaa jira tiimam wacyigelina oo ardayda kala hadlaya qaabka looga feejignaado xanuunkan fiditaankiisa waxaa kaloo ku jira qolo environmentka oo eegaysa jaamacadda meelaha ay biyuhu ku hakan karaan amba meelaha ay ka dhalan karto oo iyaguna ka howlgelaya tiimka wacyigelinta tiimka environmentka tiimka buufinaya waa tiim isku dhafan runtii aada iyo aada ayaan tiimkana ugu mahadcelinayaa waxaanan leeyahay aynu gacmaha isqabsanna sidii aynu u joojin lahayn xaaladan caafimaad ee aynu ku jirno iyo xumadan socota ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso
استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعق دريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية ديت.